روشka markan warkiisa waad yahay dunida oo dhan waxa ku soo wajahan khatar cusub. Waxa uu sheegay in uu weerari doono Finland, hadaba ma dhici kartaa in duulan uu ku qaado Finland. Ruushka ciidamadii ugu badnaa ayuu diyaarsaday. Finlandna waxa lagu wadaa in maanta ay ku dhawaaqdo ku biirista NATO ilaa Brito, waxaana ay qorsheynaysaa in si toos ah oo ay maamulkooda iyo hoggaankooda u qaataan inay ku biiraan NATO. Haddaba haddii NATO ay ku biiraan, Ruushku maxay tahay tallaabada uu qaadi karo? Maxayse tahay haddii ay ku dhawaaqaan waxay la kulmi doonaan? Barnaamijkeenna ayaanu falaaqeyn ku sameyn doonaa oo aynu ku eegi doonaa. Ruushka ayaa sheegay inuu ku qasbanaan doono waajibna ay ku tahay inuu qaado tallaabo argoosi ah waa haddii dalka diriska la ee Finland uu ku biiro gaashaanbuurta NATO. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa lagu sheegay in qorshaha Finland uu si weyn u dhaawici doono xiriirka labada dal iyo weliba ammaanka iyo xasiloonida waqooyiga Yurub. Goorsiyo horreysay, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Finland ayaa labaduba ku baaqay in dalkooda uu si degdeg ah u codsado ka mid noqoshada gaashaanbuurta NATO. Shacabka Finland ayaa muddadii dambe si weyn u taageerayay in dalkooda uu ka mid noqdo NATO kadib markii Ruushku uu ku duulay waddanka diriska la ah ee Ukraine. Arrintaas ayaana sababtay in cabsi ballaaran ay soo wajahdo oo ay ka cabsadaan in weerar culus lagu soo qaado. Ruushka ayaana ka baqanayaan oo cid kale ma aha, waxay ka baqayaan. Finland ayaa xuduud 1300 oo kiilomitir la leh Ruushka, waxa ayna waagii hore ka dhowrsan jirtay in ay xiriir la yeelato NATO iyo dalalka reer Yurub oo kale awoodda leh si aanu dhibaato uga soo gaarin Ruushka oo dhanka bari xuduud kale leh. Xukuumadda Helsinki ayaa lagu wadaa in axadda soo aadan ay si rasmi ah ugu dhawaaqdo go'aanka ku biirida NATO kadib markii uu ku dooday baarlamaankeeda ayna taageereen siyaasiyiinta ugu miisaanka culus waddankaas. Maanta kulamo dhici doono ayaa hordhac u ahaan doono ku dhawaaqista axadda ee la xiriira in Finland ay ku biireyso NATO iyo in kale. Sweden ayaa sidoo kale isla axadda soo socota la filayaa inay qaado tallaabo noocaas oo ay ku dhawaaqdo. Xogeyaha guud ee NATO Jens Stoltenberg ayaa sheegay in uu filayo in hanaanka Sweden iyo Finland lagu siinayo xubinnimada gaashaanbuurta NATO uu u dhaco si degdeg ah si awood ay uga muquriyaan Ruushka. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka ayaa lagu sheegay in tallaabada Finland ay tahay mid isbeddel weyn ku sameysa siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkaas. Waxa uu Ruushku ku qasbanaan doonaa inuu qaado tallaabooyin argoosi ah oo isugu jira mid military, mid farsamo iyo qabab kale si meesha looga saaro khatarta amniga qaran ee ka dhalanaysa go'aankaas, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka. Hase yeeshee xukuumadda Moscow ma ayna faahfaahin tallaabooyinka ay qaadi doonto haddii Finland ay ka mid noqoto NATO. Wax kasta waxa ay ku xiran yihiin qaabka uu noqdo isbalaarinta cusub ee NATO iyo inta ay gaarsiisan tahay xuduudda military ee ku soo dhawaata xuduuddeenna, ayuu goorsi hore sawiryaash u sheegay afhayeenka Kremlinka Dmytro Peskov, waxaana uu sheegay in tallaabo walba ay dhici karto haddii aan laga fiirsan. Madaxweynaha Finland Suvi Niinisto iyo ra-iisul wasaaraha Sanna Marin ayaa labaduba sheegay in ay filayaan in dalkoodu uu maalmaha soo socdo go'aan ka gaari doono mustaqbalka xubinnimada NATO ee Finland. Xubinnimada NATO waxa ay xoojin doontaa amniga Finland. Dhanka kale, gaashaanbuurta ayaa ka faa'iidi doonto xubinnimadeeda Finland oo si dhaqso ah ay u codsatay ka mid noqoshada NATO. Waxay u tahay war cusub oo cabsi weyn abuuri kara, waxaana lagu yiri qoraal ay si wadajir u soo saareen labada hogaamiye ee ugu sareysa Helsinki iyo sidoo kale waddankan Finland la yiraahdo. Madaxweyne Niinisto oo ka jawaabaya walaaca Ruushka ayaa sheegay in aad ay leedahay xukuumadda Moscow oo ku duushay Ukraine. Raayi ururin la sameeyey toddobaadkii hore ayaa muujinaysa in shacabka Finland 76% ay taageersan yihiin in waddankooda uu ku biiro NATO, halka 12% ay diidan yihiin. Taageerada ayaa sare u kacday waxa ay ka dambeeyey markii Ruushku uu qaaday duulaankii Ukraine. Finland iyo Midowga Soofiyeed ayaa isaga hor yimi dagaalkii labaad ee dunida, waxaana ciidamada Finnish ay sanadihii 1939 ilaa 40-kii ay iska caabiyeen duulaan dalkooda lagu qabsan rabay oo la soo qaaday. Dagaalka kadib, Finland ayaa 10% dhulkeeda ku weyday heshiiskii xabad joojinta, waxaana ay dhaadhaxaad ka noqotay dagaalkii qaboobaa ee u dhexeeyay Midowga Soofiyeed iyo dalalka galbeedka.
haddii Finland ay ku biirto NATO waxa la balaami doono xuduuda ay gaashaan buurta la leedahay Ruushka. Sweden xuduud lama laha Ruushka, laakiin Finland ayaa la leh xuduud ka badan 1000 kilometer. Arintaas waxay u muuqataa mid durbaba dunida saameyn ku yeelan doonto, isbeddelkaasna waxa uu saameyn doonaa dunida oo dhan, kaliya ma aha Finland ama Ruushka ee waxa uu dhammaan dunidu ka dhigi doonaa mid isbeddel ku sameeya oo halis weyn ku ah, maadaama Ruushku uu ku hanjabay inuu aarsan doono Arkoosagaasina waxa uu noqon karaa weerar in lagu qaado Finland mar kale. Golaha dhanka kale, haddii aan weegno golaha xuquuqul insaanka ee qaramada midoobay, ayaa ansixiyey in baaritaan lagu sameeyo xadgudubyadii lagu eedeeyay Ruushka ee ka dhacay Ukraine. Golaha xuquuqul insaanka ee qaramada midoobay ayaa ansixiyey in baaritaan dheeraada lagu sameeyo suurtagalnimada dembiyo dagaal oo ciidamada Ruushka ka geysteen dalka Ukraine. Xubnaha golaha ayaa 33 ka mid ah u codeysay laba qamaystii shalay ahayd qaraar uu keenay Kiev ama Ukraine ay keentay, oo lagu amray guddiga baaritaan inay ku sameeyaan gabowdfaladii ka dhacay dhowr gobol oo ku xeeran caasimada Ukraine oo ay si ku meel gaar u haysteen ciidamada Ruushka. Shiinaha ayaa ka mid ahaa labadii xubnood ee u codeeyay qaraarka qamaystii. Mid kale waxay ahayd Eritrea, 12 dal oo xubnaha ka ah oo ay ku jiraan Cuba, Kazakhstan, India, Pakistan, Uzbekistan iyo Venezuela ayaa ka aamusay cod bixinta. Safiirka Moscow ee qaramada midoobay ee Geneva, Candy Katolova, ayaa dhaleeciyay go'aanka golaha, halkii laga wada hadli lahaa sababaha dhabta ah ee keenay dhibaatada dalkan ka jirta. In la raadiyo habab lagu xaliyo galbeed wadareedka waxay abaabulayaan wada kale oo siyaasadeed si ay u abaabulaan in go'aankeena Ruushka uu gaaro qaramada midoobay. Wakaaladda wararka Reuters ayaa Kitloofa ka soo xigtay hadal emailka uu uga soo diray. Safiirka Shiinaha Jin Ju ayaa sidoo kale ka cawday siyaasadeenta golaha, isaga oo sheegay in qaraar uu ku kordhin karo dabkan iyo sidoo kale go'aankan. Hay'adda xuquuqul insaanka ee qaramada midoobay ayaa sidoo kale waxa ay ku baaqday Ruushka in uu si degdeg u ogolaado shaqaalaha bini'aadamnimada inay galaan dadka rayidkana ay ka qaadaan wareysiyo si loo ogaado wax Ruushka uu ka sameeyey waddanka Ukraine, gaar ahaan deegaanada u dhow caasimadda Kiev. Kadib eedeema uga yimi barasaabka Ukraine, mas-uuliyiinta maxalliga ah iyo muwaadiniinta oo ku saabsan dadka laga soo raray xadka iyaga oo ka soo horjeeda rabitaankooda. Baaxadda dilalka aan sharciga ahayn waa wax laga noxo, ayaa markale uu leeyahay Ruushka waxa uu diiday in wax xadgudubyo ka geystay, waxa ugu yeeray howlgalkiisa military ee gaarka Ukraine. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu isaga baxay golaha 74 xubnood oo bishii hore go'aanka gaaray. Talaabadaas ayaa timid uun kadib markii golaha loo dhan yahay ee qaramada midoobay uu cudeeyay Moscow in laga joojiyo hay'adda iyo in ay ku fariisato xukuumadda diiwaangelinta xuquuqda bini'aadamnimada ee wadamada kale eedeymaha ku saabsan xadgudubyada waxa xasuuqa ee ku saabsan xuquuqda ee Ukraine. Wafdi Ruush ayaa weli ku biiri kara kala fadhiga qamaysta oo aanu la soo gabagabeyn weli, iyadoo uu socdo, iyadoo kormeeraha uu hadda Moscow uu ku wajahan yahay inuu doorto in wakiilo kale uu soo diro, iyada oo la hadlaysa golaha mar sii horeysay. Madaxa qaramada midoobay xuquuqda aadanaha Medial Bajlet ayaa sheegtay in ay jiritaan ama ay jiraanba tusaalooyin badan oo dembiyo dagaal oo suuragal ah in ay geysteen ciidamada Ruushka oo ay ka geysteen gudaha waddanka Ukraine. Baaxadda dilalka sharci darrada ah oo ay ku jiraan calaamadaha toogashada kooban ayaa lagu arkay aagga Kiev, waa wax laga naxo, ayay tiri iyadoo raacisay in 1000 meyd ah ilaa hadda laga soo saaray gobolka uu ku hareeraysan yahay ama ay ku hareeraysanayeen ciidamada waddanka Ruushka ee ku dhowaa waddanka Ukraine, gaar ahaan caasimadiisa. Kremlinka ayaa ku dooday iyada oo aanu caddayn ama caddayn loo hayn in sawirada dadka rayidka ah ee ku dhintay waqooyiga iyo wadooyinka magaalada Buja ay sumcad u geysan doonaan ciidamadooda ama sumcad dil ay ku tahay, taas oo ay ku baaqeen in si degdega baaritaan loo sameeyo. Moscow ayaa ciidamadeeda kala baxday aagga ku xeeran magaalada caasimadda ee Kiev horaantii bishii Abriil, waxayna dib u milicsatay duulaanka ay ku hayso bariga Ukraine ee Donbas, halkaas oo goonu goosadka Ruushku taageero ay dhul ballaaran ku haysteen
tan iyo horantii 2014kii waxaan ruushku u sii qorsheeyay in uu sii laba jibaaro in awood uu ku yeesho bariga waddanka Ukraine, taas oo cadeyn u ah waxa uu damacsan yahay ruushka waqtiyada soo aadan iyo maalmaha nagu soo wajahan. Waa haddii uu mar kale awood u sii helo in uu maqooniyo ama uu helo jaanis iyo fursad uu mar kale ku sii xakameyn karo in bariga Ukraine dhul ballaaran oo ka mid ah oo uu qabsado, laakiin taas waxaa hortaagan ciidamada waddanka Ukraine. Gudaan saaxiibey, halkaas aynu ku soo gabagabeynaynaa barnaamijyadeenna tan iyo qaybta kale intaan ku kulmi doono. Nabadgelyo.